nabaday daawadayaal meel kasta naga daawanaysaan ku soo dhawaada barnaamijka Elsir iyo Star oo alaaba kala socotaan telefishinka caalamiga ee Star TV toddobaadkan barnaamijkan waxaan ku soo qaadan doonaa buurta caanka ah ee Daalo ee gobolka Sanaag oo inta badan Soomaalida iyo dadka kale ee ajaanibka ah ay u soo dalxiis tagaan maanta halkan waxa ku sugan dhalinyaro kala duwan oo ka kala yimi gobollada Soomaaliland iyo sidoo kale gobollada Soomaaliya intaba dhalinyaradan ayaa waxa ay halkan u yimaadeen sidii ay u arki lahaayeen buurta Daalo iyo sidoo kale waxyaabaha ay kaga gidisan tahay goobaha kale ee dalxiiska ee dhulka Soomaalida hadaba halka waxaan ku wareysan doonaa qaar ka mid ah dhalinyaradaasi oo ka kala yimi gobollada aan soo sheegay waxaan aan mid walba ku bilaabi doonaa magaciisa isagoona halkan kaga hadli doona waxyaalaha ee uu ku arkay ee markii hore iyo waxa uu ka aaminsanaa intaba Mubarak Nirig ayaa halkan ila taagan oo ah ka shaqeeya telefishinka caalamiga ee Star oo aanu bahwadaagnahay waxa Mubarak waa markiisii ugu horeysay u yimaado buurta Daalo ee caanka ee dalxiiska warag bal ka waran dareenkaaga iyo goobtana joogto iyo markii hore waxaad ka aaminsanaa بسم الله الرحمن الرحيم عبد الرحمن احمد السر ادي ضد ما هاتسنتي فرصه دراد سيسي انيغو او قيب كا اه دلنيرو تيرا بدن او سي كلا تيمي غوبولاديه دغبويكا سومالي لاند يو وليبا كو كيمي سومالي لاند يو بوتلاند دلنيرداسي او بهودا كا اه ناديادا اخريسكا يو قورالكا اي سومالي لاند او انت بدن كا شقيا سيده دلنيردن لوغا ديسيلا اما ددكن سومالغا لوغا ديسيلا اخريسكا يو قورالكا روتي انيغو اه غودوميا ناديغا اخريسكا يو قورالكا اي مغادا بربري اي بي ار سي وحاين ما تا قيب كا هي دلنيردي كا سو قيب كشي toban guuradii kasoo wareegtay markii la aasaasay naadiga akhriska ee qoraalka ee magaalada Ceyrgaabo oo ilaa 15 lagu xafladeeyay dabaaldegi ay maanta dhalinyarada maanta ay maalin jumada tahay naadiga anfac dhalinyarada ay soo cusumeen gobolada degmooyinka Soomaaliland ka keenay iyo kuwa Soomaaliyaba waxay keeneen buurta ay caanka ku tahay magaalada Daalo ta buurti aad bay u qurux badan tahay jawigu waa macaan yahay kulan in badan baan magaalada gudaha ku qadeynay sharaab ku cabeynay laakiin samato maani ka duwan oo aan sharaabkii iyo qadadii iyo biyihii ku cabeyno goob miyiga oo qurxoon oo aad u jawigeedu u degan yahay oo buura waxa halkaas waxa soo dhalinyaray oo kala mashquulsan qof waliba koono buurta ka taagan yahay intooda badan markii ugu horeysay sida aniga oo kale qof waliba wuxuu xiiseynayaa inuu sawir gaar ah qaato qof waliba wuxuu moobiladii walgooda mashquulsan yahay ruti meeshan waa meel lagu nasanayo waxaan anigu in badan maqlay shayga la tuuraa buurta lagu tuuraa dib ugu soo noqdaa waxaan tijaabiyay dhagax waan tuuray dhagax ilaakiisa nasiibuna goor arki kari waay cabirkiisa intuu sii soconaya xilmu dhaadhacay markaan tuurada cabaar ilaa in ilkaaragtay si aragto ma garan kartid cabirka iyo qiyaasta xadiga dhulkaas aad sida dhagaxaas dhulku gaarayaa ruti inkastoo weli dadka aadadu ka mid ka hadtay goobta jooga ay sheegeen in jawigu sidan ka qurxoon yahay xilliga xagaaga oo xilli jiilaal oo iminka ay abaarta buurta la galay haddana ragga ama hablaha iminka kooda goobta u tahay walaahi waay xiisaynayaan waa jawigu qurux badan rutii naadiyada akhriska ee qoraalkana inta ugu weyn ee laga faa'iidayo waa isdhexgal dhalinyaro iyo isbarasho bulsho iyo isbarasho deegaanada intaana qulqulchooga dhaafin rutii xiisa gareen oo leedahay inaanu qulqulchooga deegaanadeeda environment-kayga sii barano berbero aan ka soo baxay ilaa Ceyrgaabo jidka u dhaxeeyo ah aad mustaafo badan iyo deegaano fara badan oo aan badan maqli jiray waan soo arkay calaamado badan iyo sawir badan ay maskaxda ku dhaafto qoraalnimada ka qori doona insha Allah Ceyrgaabona waxaan arkayna tahay magaalo xagga feature-ka ama muuqaalka u eeg magaalada Berbera magaalada xeebad xeebad camal dhismaha qadiimiga dhismayaasha hore Ingiriiska kale ku soo dhawow telefishinka caalamiga ee Star maanta waxa joogta Daalo ma garanayo in markii kugu horeysay tahay iyo inaad dhow jeer hore timi adoo magacaaga iyo ku bilaabaya iyo meeshaad ka timi mahadsanid walaal magacaygu waxa weeyaan Xamse Sheikh Mustafa Cali Umar Kuchoog loo ogaalo yahay Xamse Umar Kuchoog sidaad u sheegtay waa markii igu horeysay ee aan soo booqdo buurtanaadka quruxda badan ee Daalo guud ahaan gobolka Sanaag Ceyrgaabo iyo Daalo intaba waan runtii aan ku faraxsanahay inaan maalmo qiimo badan bartan ku qaadanayo gaar ahaan maalinta Jimceyaadka oo barakada badan leh inaan joogo meel aan in badan niyad ku hayn jiray maalin uu inaan imaado ka waran maxaad markii hore ka aaminsanayd Daalo iyo iminka markaa timi maxaa isbeddelay u dhaxeeya horta runtii waxaan hore u soo booqday buurta Gacanlibaax iyo buuro kale sida awoodeed filashadaydu runtii waxay ahayd in kuwii hore kuwa la mid ah aan la kulmi doono laakiin runtii meel aad uga qurux badan jawigeedu aad uga degan yahay iyadoo hadda saacadda runtii kowdii duhurnimo ay ku sii dhowdahay haddana jawigu runtii aad buu qabow yahay laydhaadu macaan baa ka dhacaysa waxa kale oo runtii halkan iga kordhay awoodaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo abuurtiisa
نوعية كلا دون له رنتي بورها إنت على لق قبيه ذا إنت على لق هذانا وحوي سيدا جرين كوا أما وحوي عجار كوا ومد قف ك مسلم كه مركو آد وقفير صدر رنتي ودريميو أودي إلى هلا يهي سبحانه وتعالى إيو إنه كبل شاهان رنتي إن مرك حقيقة الله نقضاء إن هدد آد مرك أو ضعيفة مرك الله إنه أجه أبو رها وين إلى هلا يهي سبحانه أبو رها نمرك أي كمديهين dadka kale ee aan daawan maxaad oran lahayd haddii Cabdir ka siiso meesha noo hayd laba arimood labadaba waa mid marka hore waxaan oran lahaa fuliya amarka ilaahay ah in ilaahay naamreen dhulka la socdo ee ilaahay subxaana wa taala wuxuu leeyahay afalam yasiru fil ard dhulka in loo fiirfiirsado oo la socdo la naamreen waa kow Soomaaliduna ay ka maahmaahdo waxay ilaahay niman dhul marini dhaayala markasta oo socodkaagu u batana wax badan oo kala dogaanaysa ciirgaabo gobolka Senegal runtii gobol aad u ballaaran guud ahaan waxaan isleeyahay inta aan imanin waxay ku tahay qasab inay ka fakaraan inay marka runtii yimaadaan soo booqdaan daawadaan waqti ku qaataan waxa weeyaan ugu yaraan stress muddo dheer hayay ayaan rajaynayaa inuu marka halkan kaga hadhi doono sida wanaagba maanta nooga hadhay adba ma sadaa soo dhawow telefishanka caalamiga ee Star ku soo dhawow waxaad ka timid bahoodle waxaad u sheegtay bulshada horta magacaaga iyo meeshaad ka timid Israa'i iyo waxa dareenkaaga iyo meeshana joogto bismillaah wa maasanta walaalo waxaan ka imaaday buhoole waxaan ka socday naadi akhriska qoraalka oo jaamac Umar Ciise oo ka aasaasan magaalada buhoole waxaan u imaaday inaan la qaybsado dhigayaga naadi akhriska qoraalka anfac farxad ay qabsanayeen ama sanad gurada qabsanayeen saasaan u imaaday hadda waxaad joogtaa daalo oo inta badan aad maqashay haddana xataa iman bal ka warran halkan aad ma sha Allah aad baan ugu faraxsanahay walaal waa markii ugu horeysay imaado Sanaag waa markii ugu horeysay imaado Ciirgaab waa markii ugu horeysay daalo imaado aad baan ugu faraxsanahay ka warran markii hore waxaad ka aaminsanayd iyo iminka maxaa kuu kordhay maxaa se ka dhibay walaal markii hore waxaan ka aaminsanaa de inay meel qurux badan tahay gobolka dalxiiska Soomaaliya ayaan aaminsanaa hadana way sii rumayood indhahayaaba ay macallino ka saa meesha qurux badan ba joognaa wax fariin aad u dirayso bulshada hadda halkan ka daaw haa waxaan dirayaa qof kasto Soomaaliya gobolkan waa gobolka dalxiiska Soomaaliya bulsho kastaana waxa ku fiican tahay inay dalkeeda kala taqaano marka qof kasto chance uu helaa ama hadda danaynaya inuu dalkiisa kala barto ciirgaabaha ka bilaabo oo daalaha ka bilaabo magacaygu ayaan Axmed Saciid waxaan ka socdaa naadiga akhriska iyo qoraalka ee ka dhisan magaalada Hargeysa waxaan martiqaad iyo booqasho kala duwan aan ku qaadanaynaa gobolkii Sanaag gaar ahaan Buurtii Daalo run ahaantii hore umaan arago waa markii iigu horreysay farxad gaarana way ii leedahay waxa iigu la yaabka badan in arkayaana waxa weeyaan tuulada halkaa hoose ka samaysan ee daruuraha ka dul dhisan iyo sidii dadku ugu nool yihiin baan isweydiinayay kulli farxadeeda gaar ahaaneedna way wadataayo waa madasha aad wada arkaysaan ee aad ka qurux badan marka aad baan ugu faraxsanahay inaan joogo maanta gobolkii Sanaag gaar ahaana Buurtii Daalo bismillaah waa Maxamed Cumar oo idin kala hadlaya dusha sare ee Buurta Daalo magaalada Ciirgaab ee gobolka Sanaag Soomaaliland anigu waa markii labaad ee buurta dusheeda imaado gaar ahaan baradan aan joogna hadda aad baan ugu faraxsanahay gobolka Sanaag inaan imaado markii saddexaad laakiin buurta inaan imaado markii labaad tahay waan ku faraxsanahay mar kale inaan soo booqdo gobolkii awyaasha oo taariikh badan runtii ku duugan tahay waxaan gobolka la nimannay waxa ka badan waxaan ka baranayno waxaan u nimanay gobolka inaan la dabaaldegno oo aan ma aragtay u heelino dadaalkii shaqada dheer ee 10 sano qaadatay soo wadeen walaalaha anfac naadiga akhriska qoraalka iyo dhaqankii anfac marka hawshaasaan inaan u heelino oo garab istaagno oo inaan ma aragtay taad ku raacsanahay oo ku dhiirigelinayno oo jecelnahay shaqada oo u bognay inaan muujinaan nimanay farxad baan noo tahay buurtan iyo waxyaabo kale oo badan oo gobolku caan ku yahay baan sidoo kale wax ka baranaynaa anagoo taariikh badan oo culus oo miisaan la wadanaa oo wax ka baranay baan dadkii iyo dunyadeedii ku noqonaynaa intaan baranayna dadkan gaarsiinayna insha Allah magacaygu waa Salma Xasan waxaan ka imiday naadiga Gabiilay Jimcade waxaan u nimid martiqaad oo nagu martiqaaday naadiga Ciirgaab ku yaala waxaan aad ugu faraxsanahay maanta aniga markii ugu horreysay tahay oo buurta daaladu taagan la yaabka waxa igoo daruur ka hooseysa dhulashay daruur iga sarreysa maan arki jiray laakiin daruur ka hooseysa weli ma arag aad baan ugu faraxsanahay waxaan mahadnaqayaa naadiga iyo dhammaan Ciirgaab oo dhan maasantii
akhriska qoraalka iyo dhaqanka ee anfac toban guradoodi anuu nimid saadadeed iyaga maanta halkan ka keenay iyagan la ciidayna marka aad baan runtii ugu faraxsanahay ka waran een maxaad ku aragtay wixii bal doorkii hore waa timi een haddana waa timi maxay ku kala duwan yihiin labada jeer wallahi labada jeer mid bay ka siman yihiin labada jeer ba dad qaaliya oo marti soorka yaqaan ayaanu nimid marka waxay ku kala duwan yihiin badan ma arkayo markan dadka tiradun ba badan laakiin labada jeer badan runtii sidaan ka filayna isay ka qurux badan bay noqotay dalxiis ahaan een daalo meel la jeclaysan karo waa meel looceeya daalo waa meel lagu nasto yacni daawashada oo kaliya iyo indhahaagu intay arkayaan oo kaliya kugu filan ba dad waqti dheer ku qaadatana kaba sii wanaagsan بسم الله الرحمن الرحيم أدب ما سنت هاي السر رنتي وحي هاي معلومة يجي دوان انتي أنا لشة جيجا سوماليات ملك استوي تايم بس سومالي لان أبوا ميراها كله كبح سن سومالي لان دول كذا الحيس كلا تجو أقوب بدن مدام ويا سومالي لان نايت هاي دول بدن ودل حيس هاي لا ده هاي وبرك يقول رسي دالو يقولي بعرقة يقول هم بقبل كسنة يعني بعد رنتي درين قارة يا معنا قارة إيه سمين إيه سي قارة نبورا إن بدن داون شريق روح لي مقالضة بلع على لقى الصوت دوا أيان ما أنت كوسو قارة الحمد لله إلهي بس ارتجلي يا دم ما بدن يلا ذكر يعني بهو ذاك تنهاي إيه إن كل مسين عرقة ونا مرتجلي سو دالنا لقوا مرتقى أظن هل كان ما أنت أنو ضايع أنو داونا رنتي أنا كشخصيا والله قيابة والله كشوع أي مقالضة روح ذا بدن يحل جنا إن كوك ترنو qabowga iyo guliba qabowguna meel dhaxay ahay runtii ilsarow waxyaabahan isla yahay way kaga duwan tahay gobolada kale ee Soomaaliland ku yaala sida Buurta Gacaliba oo kale oo meelaha qaar ay shabahan marka loo eegayo dhirta ka baxda oo inta badan dhir midale aan u badnayn markaan eegayo gabiga sare ee Buurta Daalana waxaan isla yahay wax badan bay kaga duwan tahay qofka marka uu u baahdo inuu nafis amaba uu ku nasto goobta ugu macquulsan bay noqonaysaa ee uu naftiisa kula sheekaysan karo aniga marka qaar la qabatay dadka kaliya iska fadhiisato walaa nafta la sheekayso wuxuun dhankaaga iyo maskaxdaada ka yimaadaan runtii dareen gaar ah bay mar labaad aan ugu faraxsanahay ii sameysay inaan goobtan joogo markii ugu horeysay inaan imaado ceere gaabo iyo guud ahaanba runtii wuxuun baan isleeyahay dhawaana insha Allah waan ku soo noqon doonaa sida murbixinta quruxda badan aad uga diyaarisay qaar lamida ayaan insha Allah tacaala bulshada u gudbin doonaa adigana waan kaaga mahadcelinayaa inaad bulshadii kale ee reer Soomaaliland aad tusto muuqaalada quruxda badan ee geyiga Soomaaliland uu ku caanka yahay gaar ahaan daalo waxa jira dad aan jaar isu helin inay arkaan halkan hadiiba ay u sawiri lahayd yani qaabkeeda ugu dhigi lahayd horta waa run waliba xilligan waxaan ku dhiirigelinayaa dhamaan ba dhalinyarada reer Soomaaliland iyo inta kale ee geyiga Soomaalida ku nool ee jecel inay u dalxiis tagaan goobaha noocan oo kala inta badan waxaad moodaa inaan bulshadeenu ogeyn dhulka noocan oo kala oo qurbaha iyo meelahan ka baxsan Soomaalida ayaa inta badan dalxiis loo tagaa waxaan marti gelinaynaa oo diyaar u lahayn hadan dhalinyarada reer Soomaaliland nahay in kuwa nooga imanaya geyiga kale ee Soomaalida inaan halkan hadii Ilaahay naftiinoo daayo idinkuna aad marti gelisaan anaguna aan soo dhaweyno marka aan islaahdo sawir ka bixi daalo wuxuun baan isleeyahay waxaan ku koobi karaa buuraha caanka ah ee dunida ku yaala waliba tan anigu tagay oo buuro la yiraahdo Getin Highland oo waddanka Malaysia ku yaala aadna loo maalgeliyay runtiina wuxuun baan isleeyahay inta Aasiya garatay amaba in badan daawatay buuraha Getin Highland ku yaala waddanka Malaysia bay la mid tahay la qurux tahay la bilic tahay oo la hawo tahay marka uu qofku halka yimaadana waxaan leeyahay dareen gaar ah oo u sameynaysa xilliga waliba aan ku guda jirno ciir gaab iyo gobolkiisana wuxuu yimid iyadoo oo markaasi wadooyinka loo soo maraya ay waqtigan yihiin aadna loo fududeeyay horumar ballaaran gobolka Sanaag ku tanaado runtii aan bulshada iyo waliba shacabka gobolka Sanaag ba sida marti soorka wanaagsan aan ugu mahadcelinayo waa dad gobaan leeyahay reer Sanaag oo aad idin soo dhoweynaya bulshada kale reer Soomaaliland halkan imanaya ta xilliga wadada la helo wadadaha soo raacine iminka Sanaag quruxdeeda iyo soo dhoweynteeda waa idin la diyaar aad baan ugu mahadcelinayaa uu ku horeeyay inaan bahoodaagnahay oo Cabdul Ilsar aad baan isaga laftiisa ugu mahadcelinayaa aad baad maasantahay ayuu Xamde Salaamaan Jaamac waxaan ka imid Burco waxaan ka mid ahay martida ay marti gelisay akhristayaasha naadiga anfac ee toban guuradiisii anigoo kaliya ma aha dhalinyaro badan oo gobolada Soomaalida oo dhan ka timi anigu markii ugu horeysay ma aha waa markii labaad aan imid Daalo iyo gobolkii Sanaagba runtii aad baan ugu faraxsanahay mar labaad inaan nasiib u yeeshay Carigaabo oo gobolkii Quruxda gobolkii Udugga gobolkii Baaxadda gobolkii Awowyaasha Daalana waxyaabaha ay caanka ku tahay maxay heetay Sanaag bilay ee Quruxda magaalada iyo calaamadaha lagu gartay kamid tahay kas aad baan ugu faraxsanahay inaan imid dhanka kale dhalinyarada reer Soomaaliland iyo Soomaali meel kasta ee adduunka joogan waxaan leeyahay quruxdan aynu haysanaa adduunka maxay heetay aanba waxyaabaha adduunka aynu ugu tagno wax ka wacan baadalkeena jooga inay dadku soo booqdaan oo ay imaadaan ciri gaabo oo ku dalxiisaan dalkooda oo dalbarasho iyo
تشويد بدلشي وحكست يقروح توقف كدل كيسين وبرتا عاد كرسوني هذا تو صبر كبحين كتل كهاجي أنا تكو قناع كرتوا وحنا ران كراب حوية وحتو سالين وقف فيلا ما جاي جوا عبد الوهاب حسن حاجة دفع وحاكي إيه معذي مجال هذا مقدشو وأمركو جوه رئيس عن إيه معذي قبل كسناك عرقابه ما أنتو حاجوجنا دالو آدي آدي إفرح حد قلني سا إنا نصيب ويعيشوا حلا هاي ديان كان قروح ذا بدن بلع ذا السن آدكي آدكو حوا أجوي جو نكسن كور هن إم مركي هراء إم بدن بعد ما غشي دالو محد كام السنة دي إم كسم حاكو جو الصبح أنا مرك هاد درين سنين والله إم بدن وحن أركي جيري وحوا خوف كي سنة إم هذا عرقابة سو جارو إنه أوس إم عن جيري دالو هسا بدن واقو مقالنا سيدو كلنا مقاله أو كل دوان أو لقى صوت دوي مشان آت كي آت كأقروح ذا بدن نوان أرجني مركا فكر في عنا كها استي أو آدي آد قروح بدن كوا وحي موجنا يساو حوا إن قروح ذا يفكر كي عن كها استي وحوا إن وحوا وحكي جيران وحد إيه مقطع أصحابه كو ذي سعونا يريم قدشوا إلا أفرق فاهن أفرق تبع حدا نوجه الرئيسي مرك درين كأنه الله ما قياسك كرا فرحات على القياس كرينا درين يعني ك صاحب بدي أتكت مية أنا يجو أرق ما حد فرين ودير له حن فرين ودير له هاي دالة إمادة هل كان هل إمادة دي لا عرقابو دول كان قبوق بدن ميس اللي هن عرقابي نسي ده نقبوق بدن تاو مال ده حم بدن عدد كده جاك هذي وحوا درك ده حنت حريين ومال آدي آد أجوي معان aadi aad aniga ugu helay marka xaga ku laabtana asxaab badan waa ku dhirigelin doona in halkaan imaadaan marka dad badan ay iga wareysanay ugu lahaa adigoona daala tagin hasool noqon marka waxaan ugu sheekeyo hadda waan kala kulmay adba maasad magacay waan imaad doktor aadan mire waxaan ka socdaa gobolka Togdheer gaar ahaan magaalada Burco waa maalintii koobaadan narko xiri gaabo waa markii koobaadan gobolka Sanaag imaadaan oran kara runtii magaalada oo bilicdeeda aad bay soo jiidashay khaasatan buurtan quruxda badan leh oo aanan hore u iman wax weeye meelaha ugu dalxiiska badan dunida kala loo oran kara runtii waxay u baahan tahay dhaqaale badan iyo in la maal geliyo sida foreign people isku inoogu yimaadaan oo u noqoto goob dalxiis oo dhaqaale badan wadanka ka soo galo runtii waanu ka soo gali karaa haddii dhinaca fiirisid waxaad arkaysaa inay buurti ka sareeyso really interesting mid weeye burta daalo intaan aragay reer Soomaaliland iyo gobolada kale rana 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 re halka kan markad fadhido wax dareemaysay in ay sii soo baxayo barafka iyo qabowga ka imanaya buurto laaga hoose halka soo maraya inta masafada ku soo jira lay dhaqabow markuu soo gaadhayso waxaad moodaysaa inaad joogto jannadi halkan waa goob bilic leh waa goobti daalo waa xawayan goobta goobagu shidan ugu mudan dalkeena waxa fiican in kulliiba juhdi badan dowlad ahaan iyo dad ahaan ba aynu gelino oo sida aynu bilicdeeda sare ugu sii qaadi lahayn iyo deegaanka environmentiga inaynu ka shaqeyno haddarta labada buurood oo kale wax u dhaxayaba sameyn kartaa oo la sameyn karaa waxaan farayaa marka bulshada in la ilaaliyo deegaanka dowladdana waxaan farayaa in juhdi badan ay ku bixiyaan wasaaradda deegaanku inay horumar iyo ay ku sameyso mar walba deegaanka magacaygu waa Xamda Ibrahim Cabdullaahi Xamda Arraale waxaan ka imid magaalada Kismaayo koonfurta Soomaaliya cirifka Kenya xigta waxaan u imid 10 sano guurada naadiga anfac ee magaalada Ceergaabo waxaan ku faraxsanahay gobolka Sanaag inaan imaado markeygii igu horeysay oo liba Ceergaabo maanta waxaan ku suganahay oo nolol dalxiis keenay buurta daalo aad baan ugu faraxsanahay jawigan macaan doogan buurti daalo yani meelaha taariikhiga ee Soomaaliya kamida yani dhulka Soomaalida inaan imaado ku faraxsanahay dalxiiskaygan iyo sawirkan waxa sheegtay markii kugu horeysay tahay balka waran waxaad ku maqashay sheeko daalay inay jirto
وأنا أقول لك أن هذه المشكلة هي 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 والله وحياة بضم كوارك إنتي شركة اللي جش شركة شرنا كويستي يصور كي جودا كويستي يبان ما أنت كوارك أنا وأنا كفر حسن أيمن تيجي نشوفه أركت شرنا كواركو شركنا رنتي إن أكواركو صح مقعي وأحمد عبد الرحمن جبرير وحنا نهاي قدوميها نادي آخر سكوا قرال كيتي معدي وحنا نكسر عداو ما أنت بتلي قبل كجبلي وحنا نكسر قيب قلي سنة قريدة تمناد النادي آخر سكوا قرال كي ينفع وحنا هذا كوسو كنا هاي مالنتي لبعد سنة قرية داسي وحنا نشوفنا دالو وحنا دالو هرتا صورون بمركة هرا يجوا هاي دي أنا جو فيديو كاركا لكن ما أنتها وحي اللي يجلس يجيك هين شري أنا دون دونه هي سه هي قبل يدو أنكم مقلي شري أو ما أنت الله يفعل أدو أركا يا أد بانو جو فرح سنة هاي أدي أد بانو جو فرح سنة هاي دالو مركي مساد بعدين ومركي يجوا ريسني بعدين كور حن شوي دن يوحنا طوارق والله جوي آد قروح بضم بانكو عركي وجوي عن ليه هاي دتك أما دتك الصومالية دو دم أما صومالي لان أو دم بان ليه هاي أص أضل الحيس ما تا إن عرق جابو صونا عركب بورت تعلو بسم الله الرحمن الرحيم ما قاعد محمد نور محمد وحنا يا حقيا جود النادي آخر سكي غرال كسمع المرة لاس عانود قبل كسول إن وحنا نمي ما ننتي دور على هاي المجال ده لعرقابه وحن كل قريب قال لي تتم سنة الجورة دي أساس كنا دي أنفع وحن نشوفني بدل مال مال الموضة ما أنت وحن نشوفنا ماشي اللي هذا بورت الدالو تا واضح يسوع عمل الله دالو ومركي كوجو الرئيسي بالكورة هذا ذات كان دعوان عاد عبر كسي سو وني والله وحن الله يهاي ومل شدن دالو سرات كذا بحية مقرنسة ومل هذا قرح بدن ومركي يقول ثاني ما ضو waxaan filayaa walaal marka bana ay maadoon ku soo noqon doon insha Allah in badan asxaabtaad ka timi ilaa asxaan waxaad oran oo waxaan leeyay waro meel qatar oo wani iimaan insha Allah waan ku balansanayn halka nimaadno fasax insha Allah de waxaan leeyahay meeshan ku balansanayn waa tan ana maanta jago in ka warami doona insha Allah mika waxaan la taaganahay ay daruus maxamuud ismaan oo kamida in xubnaha ururka anfa ka dhisan gobolka sanaag isla markaasina ah ururka marti galiyay dhalinyarada tirada badan ee ka kala yimi gobolada Soomaaliland iyo kuwa Soomaaliya ee halkan ku kulmay ilaa shalay toolina ee joogay gobolka sanaag maantana daalo ku sugan ee Cabdirus waxan ka wareysan doona bal habka ay ugu fududaatay in intero dhalinyaro isku keenan gobolka sanaag Cabdirus ku soo dhawow horta telefishanka caalamiga ah marka labaad ee sideeba idinku fududaadeen intero dhalinyaro ah oo kala duwan ina halkay soo gaadhay waa mahadsantahay Cabd Rahmaan iyo telefishanka Star ee iyo dhamaan baahdiina la shaqeynaysay ee howlwadeenada guud ahaan naadiga anfac iyo howlwadeenadii kale ee caawiyay ee hawshan isay noogu fududaatay kolay ma sahlana saad adiguba ogtahay ama aad ogtihiin waxayna ku sahlanayeen dad 60 qof ku dhow ayaanu isugu yeednay oo ka yimi gobollo kala duwan ee waxay kala yimaadeen deegaanada Buuxoodle Oodweyne سيلع مجالات بورما بخبرة بخبرة إيو لاس عنود سيدو كلا وحي كي ما دم برن وح سيدو كلا مخت يجونا نوعها نادية كلا أو كي يمي مجالات هالجيسة وحان يجونا مشا كم غنين أو قيم هي مكأها تديو إيو نادية كي يمي مجالات كسمايو مجالات بلد وينه مجالات مقدشو إيو مجالات بوساسو إنت صرنا وح درساق نوعها تد كلا يجو أو وفتك la soo raacay oo iyagu iskood isu soo hawlay oo aan casunay meeshan noogu yimi waxaana noogu fududaatay wax kale ma ahayne waa dadkii hawshan waday oo ay ka go'nayd inay dadkan isugu keenan si la isugu keenana dhexdayada aanu iska ka sameysanay contribution kolka labaadna
أن contribution كي أي نقل قب قاتين تديو كلا يجو أن هذه هين مسؤولين يمدنيال كلا بع وأن أقوم حد إلنا إن هوشاس قيبتي أي كقاتين إن وحوي وشددة الله قالها إن إنت نور دنيرة الله يسوق هرم حيتها سيدا ودأكتهم بالنادي كان أنفع أو كشقي آخر سقي قال كوه سنة كيسي تبناد وده بلدي سقال تنكي نوفمبر سقال تنكي نوفمبر كل كي ده بلدي سوسميني وحلا قاتي قاب ك ده بلدي قال الله سميني سيما ده بلدي كاس لوج أن لوجا دين كل حفلة أما فانتسية يادد مال السوقي ماذا وحنو قادني إنو ujeedooyinka naadigu uu aasaasan yahay qayb ka mid ah aan halka ku fulino ujeedooyinkaasna waxa aan ugu muhiimsan naadigu akhrisku ka shaqeeya dhaqanka iyo in la awood siiyo qalinka intaas markay ujeedadiisa koowaad ahayd halkan aan dhiganay waxaan ku xijisaneynay oo noo dul socotay nabada oo gobolkeena sanaag iyo guud ahaanba gobolada kale ee Soomaaliland ama ba aan ilaahday Soomaali oo dhan wax yabaha aan mataqaan nafiye wax koow ka ah nabadgelyadooduna meel kale kama timaado hanti isku ma hayno dhul kale isku ma hayno hawo lagama wada hadlayo waxa la isku haya waxa weeyaan qabyaalad iyo ana ka sad badan ana ka saami weyn ana ka qabiil badan intaas la isku haya sidii taana looga shaqeyn lahaa oo loo suulin lahaa oo inuu dad iyo gobolada kale ka yimi ay isu weydaagsan lahayeen sideebaynu uga baxnaa qabyaalada sideebaynu uga baxnaa aan jahliga intaas aan muhiim ahayd waan ku shaqeynayna isdhexgalka bulshada in bulsho gobolada kala duwan ka yimi ay isbartaan oo maanta inankii Buuhod la ka yimi inankii Kismaayo ka yimi inantii Seylac ka timi inantii kale ee gobol kale ka timi ay xogaba ku kulmaan oo sanaa ku isugu yimaadaan oo mid waliba uu message kale oo gobolkeena u soo gudbiyo gobolada ay ka yimaadeen iyo deegaanada ay ku noolaayeenna ay message noocaas inooga gudbiyaan taas ugu muhiimsan iyadu een masleedihiin aan si wada hawshan ina si ballaarisan oo maanta waxa sheegtay in 60 qof aad ku soo casuunteen halkan dad iyo kalena ay soo raaceen masleedihiin ka sii badiya oo muxuu ahaay dad inta ka badan ina isugu yeedhaan marka la marajeeyay kulli waxa muhiim ah qaababka la isugu keenayo dadkaas waxa laga doonayaa in dadkaas isugu yimaadaan maanta tiiko wad waan sameeyney hadii alla ka dhigo sanadkan sanadkiisa ama maalintan maalinteeda waxaan jeclaan lahayn in dadkan isugu yimaadaan gobolka Sanaag oo laga dhisay maktabad weyn ama meel weyn oo leeyihiin dhalinyarada guud ahaan ee Soomaaliland iyo guud ahaan dhalinyarada Soomaaliyeed ha joogan Muqdisho ha joogan Hargeysa ama ha joogan gobol kale inaan taas aan isugu keenno maalintan maalinteeda aan ku soo casuuno ayaa ka jeedinaa hadii Alla nagu simo fariintaadu ugu dambeysa dirayso maxay tahay baaq aan ugu dambeeyay aan doonayo inaan dhigo inkastoo san official ahayn yani ahaynkii ugu dambeeyay ee naadiga ka soo baxa ama ka soo baxa waftiga kala duwan ee gobolada kale ee Soomaaliyeed oo dhan ka wada yimi inkastoo san ahayn haddana baaqaygu waxa weeyaan inaynu xoojino oo ku xoojino naadiyada iyo akhriska iyo qaalka iyo dhaqankeena Soomaaliyeed ee suuban inaynu ku xoojino si ilbaxnimo leh u xoojino kuna xoojino isdhexgal bulsho nabad iyo horumar inaan ku xoojino taas kolka ay timaado ayaa la helayaa dad walaal ah midaysan hal ujeedana wada leh Soomaali ha noolaato Soomaali ha noolaato ogaaba iyo dadkeeduna ha noolaadaan assalaamu alaykum